madaxweyne ku-xigeenka hore ee somalilan mudane axmed yuusuf yaasiin oo warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa sheegay markii ugu horreysay kulan u socday laba cisho madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo waxgaradka cuqaasha iyo weliba mas-uuliyiinta xilalka ka soo qabtay intii ay jirtay xukuumadda somalilan go'aamadii ka soo baxay ayuu waxuu ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka mudane axmed yuusuf yaasiin in qodobo wax ku ool ay ka soo baxeen kulamadaasi islamarkaana ay berber taagan yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore iyo sidoo kale madax bannaanida qaranka somalilan isagoo amurtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi haddii aan ka warramo shirkii xalayto madaxdii hore waxaan la maqnaa un axmed siiraayo oo ku maqnaa dibadda intii kale makhaatiibay ka ahayd shirkii halkaa lagu qabtay xukuumadda maanta iyo xisbiyada isugu yimaadeen iyo waxgaradkii tala la bidayay saddex qodob baa ugu weynaa wax la falanqeeyey odaada ka timi kasoo dowlaanka ka yimi soomaaliya ay gobolanta u tahay maamulka puntland ay hor socdaan koob u ahaa arrinta eelef weyn iyo sidii loo daweyn lahaa xanaftii doorashooyinkii dhacay wixii ay reebeen arrinkaa waa laga midaysan yahay laba talo dibad ayaa laga gaadhay waa taa tuwaraq iyo taa ceelif weyn sidii degd wax looga qaban lahaa waa mid takalada waa loo ballamay sidii xanafta loo daweyn lahaa horta saddexdaa qodob baa ugu weynaa laakiin baan u sheegayaa geeskan afrika xuduuddeeda waxaa calaamadiyey ingiriiskii ama isticmaarkii maanta haddii laysku qabtay borders la isku qabtay haddii laysku qabtay xuduuddo jabuuti la isqabsan ethoobiya la isqabsan kenya la isqabsan somalilan waxay ku taagan tahay calaamadaha berigaa la calaamadiyey ayay ku qotan tahay oo ah tii uu ingiriiskii maxamed uu noo calaamadiyey ee dibadaha beriga aanu kula shuraakoonay ama aan ugu tagnay tii talaaniga ada tii baa lagu qotamaa taana somalilan dhaafi mayso ninka doonayo inuu dhiig soomaaliyeed sii daadiyo oon inaan habeen jirin ninka doonayo soddon sannadood kadib wixii dhacay inu soo celiyana wanaan habeen jirin waxaa lay dhiiga halakala badbaadiyo soomaalida wada hadli haddii kale waxaa fogaanayo wadahadalkaba sii fogaanaya cadaladbaa sii fogaanaysa waa la sii kala dorkaya arrinkaa waxaan leeyahay soomaaliya ha ka waantoodo weliba waxaan leeyahay cabdiweli raggii ka horreeyey deetee farahole deetee cabdi muuse deetee cabdilla yuusuf waxaa rag wax garanaya oo garanaya dhaqankiiyo dadku waxay isu yihiin waraadigu meelaha waxa ka soo kacdo meel aanan garanayne waaba ragga hore ku dayo raggii intaasoo sannadood dhiigga soomaaliya soo kala badbaadiyey taas waa taa waxaan leeyahay ummaddeenina ha isu tagto oo ha midowdo halkana xalito waa lays wada hadlay waa la ishafgatay laakiin talada qarankana in meeshiisa ayaa la go'aansaday cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada hargeysa